madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo kasoo dib dhacay shirka maamul goboleedyada dalka ee ka furmaya kismaayo ayaa garoonka diyaaradaha maanta soo gaaray waxaana qaabilay idhigiisa mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sheegay in shirkan uu wax badan ku soo kordhin doono geedi socodka hannaanka siyaasadda amniga iyo horumarka soomaaliya iyo weliba qaabkii horey loogu sii socon lahaa waxaalale maanta sharif kusoo dhowow ismaayo kusoo dhowow madashii shirka isugu imanayna kusoo dhowow aad baan ugu faraxsannahay maantakaagana waa deegaankaagii waa reer jubbaland waayo dadkaagii waa magaaladaagii sharif xasan sheekh aadan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey waxa uuna carabka ku dhuftay in jubbaland iyo weliba koonfur galbeed ay caqabad ku tahay taliska al-shabaab lagama maarmaanna ay tahay in laga wada hadlo sidii loo ciribtiri lahaa soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh waa idin kaga mahadcelinaynaa waxaana diyaar u nahay waxa alaale wixii talaa oo danta soomaaliyeed ku jirto iyo sidii nabad loo heli lahaa oo waddankan dhibaatada ku jira uga bixi lahaa dhibaatada maanta ugu weyn oo soomaaliya ka jirta waa kuwa dowladdiidka oo dhibaatada ku hayo gaar ahaan goboladan jubbaland iyo koonfur galbeed waxa dhiboo haya waa shabaab oo meel u jeediy meel ku jeeda aana midna la garanaynin ummaddii dhibaateeyey marka sidii uun loogu gudbi lahaa shacabkan uu u heli lahaa xornimo iyo dowladnimo taladeeda maanta kugu fadhina runtii oo midda laga bartay inaad adiga horseed marobaadka ahaan jirtay marka madaxweyne aad iyo aad aan kaga mahadcelinayna soo dhoweynta waxaa xusid mudan in shirka madasha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo mar kale lagu qabanayo kismaayo kaas oo lagu waday inuu maanta furmo uu dib u dhacay sida uu warbaahinta u xaqiijiyey xoghayaha guud ee iskaashiga dowlad goboleedyada cabdi cali raage waxaanu isla garanay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso kabacdina shirkii si ofishala berito haddii alla naftay noo daayo tobanka inuu si ofishala u furmo marka miidiyaha iyo maxaan kulaa saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan shirkuna uu berri furmi doono wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay madaxweyneyaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan ku dhahdaa kismaayo ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berito kabacdina shirka tobanka haddii alla yidhaahdo inoo furmi doono ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya michael keatin oo ku sugan kismaayo ayaa ka qaybgeli doona shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada soomaaliya waxaad ogtihiin kiitan inuu waqtigiisii dhammaaday marka maxaanku idhaahdaa kelimadiisii ugu dambaysay oo uu maxaanku idhaahdaa kula dardaarmayey soomaaliya gaar ahaan maxaanku idhahdaa iskaashiga dowlad goboleedyada ayuu berito fursad loo siin doonaa wuuna nala joogi doonaa ilaa iyo caawa waa mahadsantihiin michael keatin ayaa shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada dalka ka jeedin doonaa kelmaddiisii ugu dambaysay maadaama uu banaynayo xafiiska ergiga qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya cabdulaahi xuseen kilas telefishinka caalamiga ariel kismaayo